waxa magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyay tababar uu ururka Nuseejo u qabtay 25 gabdhood oo suxufiyiin ah kuwaasi oo ka howlgala warbaahinta madaxa banaan ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose tababarkan ayaa looga hadlayay la dagaalanka xadgudubyada ku saleysan jinsiga iyada oo la awoodsiinayo haweenka suxufiyiinta ah isla markaana la hormarinayo badqabka gabdhaha suxufiyiinta xilitaanka aqoon isweydaarsigan ayaa waxa ka soo qayb galay xilibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka Jubaland wasiirka wasaaradda haweenka arimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubaland Cadar Ismaaciil Cabdullaahi ayaa si kooban u sharaxday muhiimadda uu tababarkan u leeyahay gabdhaha suxufiyiinta barnaamijkan suxufiyiinta iyo tacdiida ee la kulmaan iyo labadan bari ka wada hadlayseen waa barnaamij aad u fiican gabdhaha iyo wiilashaba markuu qofka uu suxufi yahay ama wariye yahay wuxuu la kulmaa dhibaatooyin aad u fara badan waan ognahay laakiin qofka asagay ku xiran tahay sida uu naftiisa iyo shaqadiisa ugu xafido waxaan aad ugu faraxsanahay maalin dhaweeyta markaan aadnay duleedka magaalada Kismaayo gabar baa isla meeshii aan tagnay oo gabdhaha gudniinka khaladka lagu sameeyay markaanu soo arkeenay isla goobti ka soo warisay warka aadaa ugu farxay gabadhaas inay fadhidana waa laga yaabaa aadaa ugu mahadcelinayaa gabdhaha sida ay firfircoon ay shaqooyinkooda ay u gudanayaan iyadoo meel walba joogta ay maaragtay awood u leedahay inay shaqadeeda ay sida ay tahay u gudato waxaan leeyahay gabadhu markay wariyanimo barato ama suxufiyad ay noqoto waxa weeye way ka duwan tahay ragga gabadhaasi waxaysan ka fiirsanin ama soo gudbiso waxaysan maaragtay falanqaynin ama ayna amar u helinna ma gudbinaysa waa ka duwan tihiin marka waxaan leeyahay ragga aadaan maaragtay idin ammaanayaa seminaaradan aad qaadanaysaanna waxay idiin tahay dhiirigelin iyo maaragtay in boorka idinka jafo aadan u soo dhaweynayaa soo dhawaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubaland ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka golaha wakiilada Jubaland xildhibaan Faadumo Cali Cabdulkariim oo xilitaanka tababarkan ka hadashay ayaa dardaaran u jeedisay gabdhaha suxufiyiinta intifaacdaan tababaradaasi gabdhaha iyo wiilashu ayadoo saxaafadu dee xaaladaheeda annaga aan iska ognahay gabdhahana way kasii xad jirsan yihiin social mediaha ama bahda warbaahinta hadda sida loo isticmaalana faa'iidadeeda waan aragnay waa muraayad mujtamaca soomaaliyeed u ah habba qofka si uu soo tabinayo inay ku xiran tahay dhinaca kale haddii loo fiiriyana waa halis oo wariyaha inta badan waxa ku xiran milyan misruux warbixinta uu soo gudbiyo hadday sax noqotana faa'iiday leedahay hadday qalad noqotana waxay leedahay dhibaato marka adiga oo gabar ah in aad war qaldan soo gudbiso saameyn tan wiilka ka sii weynay leedahay sababtoo ah gabdhaha inta badan beenta iyo dhagarta iyo laguma yaqaano gabdhaha inta badan waa la aaminaa waxaa kale gabadhu waa la dhageystaa waa hooyo waa gabar waxay doontay iskama soo qorto way xishoonaysaa marka waxaa laga yaabaa wiilka inuu dhiirado asoo meelo kale ama wax kaleeto sameynayo wuxuu doonaa iska soo qoraa laakiin gabadhu ma ku dhiiranayso marka waxaan leeyahay bal idinka laftirkiina ha noqonina kuwa un si xun wax u tabiya noqda kuwa soo tabiya horumarka iyo baraaraha iyo dowladnimada iyo quruxda waddanka ka jirta kuwa lagu garto markii la arko gabadha beejkeeda gaarka ah xataa mararka qaar la fiiriyo inay ka turjunto meesha ay joogto tababarkan uu soo qabanqaabiyey ururka Nuseejo isla markaana qabashadiisa ay gacan ka geysatay hay-adda UNFPA ayaa ujeedkiisu ahaa awoodsiinta gabdhaha suxufiyiinta maadaama inta badan ay la kulmaan xadgudubyo ku saleysan jinsiga aga jugleyn iyo sumcad dil dhanka internetka ugu dambeyn ururka Nuseejo ayaa ballan qaaday in tababaro noocan oo kale la siin doono gabdhaha suxufiyiinta ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si kor loogu qaado xirfadooda iyo ka hortaga
حد قدوبيو كسلي سنجنسيقا.